dhan dhawo walaalkay yarashka boy yow magaalada baydhabo kulli waa sida hore iyo socodkii rooba ku qodobay deegaanaha rood xoog badan oo iyo daadad badan ku qodayaan marka daadadka geedka aad walaalka daran ku qodobay rooba dhawo saaray kale iyo ku qodobay jeer laakiin daadad oo meel kale ah oo iyo magaalada oo dhan dagaafay buundooyinka ku kormaran magaalada beedo qaarsho bala dhismoodu qoro marka saas daraadeen marka xaaladda waayahay maadaama daadad saasayeen dhinag iyo walbarashada maadaama baxda waxbarashadiisan haayteen kuwaranba walaahi geed horta noqonayaa inay magaaladu bay qabo walbarashada saas kaamay waayo ganacsi fayla saasayn jalka oo la waldeedo ayaa biyo galaan biyo wasaadu miyahay biyo noo ilaahay korkushaan iyo alxamdulillah kulli ilaahay ayaa magba fuganaya iyo sumayasar laakiin geed oo walbarashada magaalada dadkee meel raayo jumadan bana oo kana may buaye meeladiyo boolooyo laangooyo korna ayaa halkii laangooyo korna meelo barsho godoon oo kale in marka saas daraadee iskooladii wal ka tacajinan oo dhammaantiyo markasta ayaa halka ido lankahay oo meela raayo daadadku socdayo wal waxyeelada mindeer waayahay marka geegalay fatahaada maayna maalmoo dhan fatahaada bay dhow ku dareereen marka walbarashada guud ahaanba maalmoo dhan hirinayna mise geegalay fasax ka dhigdeen iskuulaadka waya wal geegan ku daran ba majara laakiin fasax halka dhexdana maxayna laakiin iskoolada qaar lamba soo markaasi oo marxaladda tahayte oo haddii iskoolku un qeybtu ku shubanyay xaaladda waleerka oo ardayda mismuudu kormo wal fasaxay laakiin ma wada fasax laakiin hadda geega dhammaantiyo iskoolaadka oo dhan waayahay marka ustaadi kooranba saameyn noocaysiin ku eladan fatahaada magaalada baydhabo ka walbarasho ahaantin wala ilaahay sheeno dhamay buuxe walka sabare marka alxamdulillah leere ilaahay may buuxe si sheeni abidu say ilaahay si noo qaado kor may buuxe nabad ilaahay bugatiyo marka nabad oo iyo meel ku tumo qorno waliyada dabaa waxyeelada tijaran marka bay buuxe waana bay buuxe meel ilaahay insha magaalada oo ka kastaamay tibaan walbarashada lay sugoonaan intaanayna marka waan kalay magaalada may buuxe dadku wayarto wal dareemay anaha walay aabi jidda ka taar roob dalay jidda tarno kala mahar noo kale kidayo marka alxamdulillah saaka taadana wal baganyi wal baatada may buuxe meelo bashaas jira dadka oo mislaamna laakiin meelo qaar oo toolo marayeen wal baate waayahay sharaxaad guud markay dhinaga fatahaada hiraabtun oo eedlan la yaabanya magaalada baydhabo bal aday roogda magaalada sawir guud haddeedka biida biyogasay gudaha afaridoodka ilaa iyo xaafadoogii kale galeena mise buundada bes ee keegeen oo buundada meel la maraaya xakad galay xaafadoonka shaaf ay geeyeen magaalada ba mashquul jiraan horta buundada taa muntaholonka kalensan oo buundada isha iyo buundada ashirka iyo salaama iyo tanamaraas dooleed geeyeen ana buundooyinka ku kormaran buundooyinka waxa ku kormaran marka may baa buundada nafta sheeko may baaye ciidamada amniga meel raali tuni meel la moodo ka hor indiray sida ku waxyeelay oo indeerna meel wal ku reebay wal mooday indeerna meel raali sababtoo ah biyo idan ku yaabi dadkeena may baa beeliyada daabasha saara marka ciidamada marka aad magaalada roo amniga beeliyada roogan iyo may baa dadka meena ku reebayaan dadka waxyeelay indeer qaybtun karo dhinuhu oo suuka sida la gikasaw yaan boolo eeyada maraaso jart ilaahay sharif gacmi iskiiraada qolaasna may buaya xadagada kumoode meelo barsho inaada xadaga badlu kumoode kuraada sharif gacmi marka boolo isku jiraan xaafado banaanka oo kale meelada kasa sheega ilaa iyo meel raayo sideede iyo ilaa iyo una meel ada dhowr mujab laakiin xaafado qaar oo isku eegana jiraan oo daad saaran oo ee saameynta roobabka eedayana waxyana laakiin geedka way buaada dadka inta badan walka sameeyey waxaan inaan sugoonaya mijara waadanka badan alaad badan waa qaadi oo buundada wadiwalar iyo dammaankii meelaa ku qaaday moshiiniyad mustooyin badan wala sheegay marka meel buaye alxamdulillah kulley dhabaatada oo roobabka jeesemalaar wal dareemi marka geeg walan ku daran badna lahayna laakiin roobka zaa-idka qubaday mahee roobka naame hadhow iyo eesalaayar bay buaye alxamdulillah bay buaye waayahay eedaa umaadsantay ustaadi